kusoo dhawaada adan enterprise. Waxaan ugu soo dhaweynayaa inaad kusoo dhawaataan adan enterprise mar labaad ama saddexaad. بسم الله الرحمن الرحيم. مرك هو روحي إلهي من محلي مرك الله بعض إن إدي كنت داشا نفسه دي نفتك على محلي إن واحد حاجة إن يقول صور دوين دونا واحد حاجة نيجي تشيدين دونا قاب كي لو حرين لها إن تركي برسلاري مركز واحد حاجة نكسو جين دونا كونديشن دو كوباد إنت عينو قريب واحد كلا كونديشن دو كوباد كونديشن دو كوباد مركز الله إيغو degree-ga iyo master-ta undergraduate degree bay noqon jirnaa graduate ama master ama heerka labaad ee jaamacadda ay heerka saddexaad ee jaamacadda PhD-ga. Marka hore qof weyn uu user iyo email leeyahay badanaa inuu waqti saaro isku dhibin user-ka qofkan duu leeyahay inta waa laga rabaa oo user-kaas ma doono ahaado ama ku isticmaalo email ama wax kale ku isticmaalo user-ka waxaan ka jeednaa macamti in uu qofku user-kaas uu ka leeyahay tuug bursaraariyo kale inuu ku samaysan karaa amin loo sameeyo oo ka caawin insha allah ka caawin doona. Kadib intaas marka condition kaas soo gudbiso kadib aad qof waxaysto uu gali karaa qof walba garanaya oo in badan boo ognahay. Kadib waxaanu waxay passport weyn haysana ID card wanu wax identity card ah oo caddeynaya dhalasho caddeynaya waxay doonaa haday hadho tole passport uu noqon karaa uu safri doonaa laakiin marka hore wax caddeynaya inuu haysto qof kasta oo heer kasta oo jaamacadda xareynaya scholarship ka mid ah. Marka kala saddexaad waxaanu certificate iyo transcript haystaa qofku. Marka transcript iyo certificate soo cadahay meesha aad ku arkaysaan wuxuu kala duwan yahay kulba meesha aad arkaysaan oo ah hadduu middle school yahay hadduu inuu wuxuu yahay degree hadduu rabo middle inuu degreegiisa sideedaadka haystaa wanuu secondary-gina haystaa hadduu sideedaadka oo kale cadaynaysa waraaqaad cadaynaysa ama transcript noocii uu doono waa haysan karaa wixii faahfaahina lagiisa hadduu tole waa dii soo weydiin kartaan group dhaxdiisa. Second marka dambe waa inuu secondary haystaa. Master-ta abaal garaynayaan waa inuu haysan karaa secondary waayo jaamacaddii ugu dambeysay inuu haysan karaa. PhD xaleena waa inuu degree-gii jaamacaddii haysan karaa oo nafti graduate, undergraduate-ki, graduate-ki master-ta waa inuu haysan karaa nafti koowaad iyo talabaad waa inuu heerka jaamacadda haysan karaa. Taas waa intaas. Ta kale waxay noo noqon doontaa waa inuu qofku haysan karo grade-ka uu haysan karo marka loo eego degree marka loo eeganayo undergraduate waa inuu haysan karaa 70% waa inuu haystaa haddii uu dhinaca galantaa ay tahay A, B, C, C waa inuu ugu yaraan waa inuu haystaa hadduu master-ta xareynayo 70% hadduu 100% loo xisaabinayo hadii loo xisaabinayo C plus ma gooni laakiin inta waxaa ka maqan inaad degree-ga loo xisaabinayo 4 iyo 5 rameela waxa jira 4 iyo 5 loo kala xisaabiyo laakiin waxaan kusoo gudanadnay waxay kolba xaggan waxay detailaa oo isbaan karli doonaa. Marka uu beesli qofku soo xareynayo waa inuu haystaa 90% ama A inuu haystaa. Marka A hadduu haysto A minus iyo A plus iyo A ayaa boqol noqonaya badanaa marka beesli qofka A daa ka haysanaya wuxuu ka haysanayaa graduate-ka waa inuu A ka haystaa qal. Waxay hadduu ka dhisto 70% wuxuu ka haysanayaa secondary waa inuu ka haystaa. Ee tawaatir shaqo ma ka yeesanay degree waynu ka haystaa saas bay kala sheegaysaa darajada inta darajada qofku markuu haysto condition ka kasoo gudbo condition ugu muhiimsan marka la fiiriyo condition ka ugu muhiimsan waxa noqonaa waynu qofku haysan karaa waynu sanad ka yaryahay ka yareyn 21 sano inuu ugu yaraan uu ka yaryahay inuu ka yaryahay 21 waynu ka yaryahay sabab degree maxaa la oran karaa maxaa laga bixi karaa dugsi sare 2016 ku dar state of noqon karaa sama inta kana waa lagu dar kaa waynu ka yareyn taas intuu kasoo banaan karay noqon karta kana waa intaas oo kale waynu soddon ka yariya inuu ka yaryahay soddon waynu ka yaryahay kana soddon iyo shan soddon shan wixii ka sareeya wuxuu ka baxayaa kariirka marka intana waa muhiim intana maadaa waxaa kaas ku cadaynaysa waa inaad waxaad ku cadaynaysaa kaarka gaadhadanta kaarka passport iyo waxaas ba ku cadayn doonta intaas ku cadayn doonta maxaa hadaba maqan waxa maqan waxyaabaha support document-iga intan horta mar hore waxa ka personal information kiyo graduate kiyo tore kaar bixinaysa laakiin marka hadaba gudaha loo soo gali doona oo ku xiran conditionada adiga ku xiran maxaa ku xiran key language kiyo ku xiran language kiyo ku xiran inaad tur doorato iyo inaad doorato ay heedeen english doorato taana jaamacadaada ay ku soo xiran
كبروفيشنالكي بدنا سو حنا ده إنجليش كنوع عضون تان ده يسوتو بنوع كرتاه كا إن وحا كلوك سوحد ان سوورت دوكومنتي كا سيرتفكيت كواليفكيشن سيرتفكيت كوندي ان اكاديميكال سيرتفكيت وحا بنوع عاويال كلا عاويال شاسو قف كيتو هايستو ليه خورد لكن انتو بقول كيوا كنتو انت هادا هايستو بقول كيوا كنتو بالا هايستا هدي انت هكد دونا لكن وين الخبرات وين اس ان قاب كاو دورت وحي عبا ودورت ان كارن كارتا كاس وحي كحرمت هاي عاو ما تاقار كا يعني ما مشان اتاقرنا هاي انان يلي كنقا عاونو وان كساو كيشان مكاس فحب سيستم واو حلو عرير سيستم كاس وح عبريا انت جود يقفكو وهل كرو مكاس انت ما حنو وانسا ان عينو اغنى هاي اوان كاس عاون مكاس وحي فاهمين كلا انت داوسنا وان اسلا حريدون كل انت عورت مركز كتش اقرينو انت وسن حريدون كقفكي وحو حرين كلا انت دو دوكمتيا يستو سفاسة حل معنى ان الله معلم بكو قادسان دي وبلتو حل معنى ريكو قادسان مركز انت عاو ما داس كوحي كلا فاهمين وان نصحي للدونة إن شاء الله.